Maamulka gobolka Cayn iyo kan degmada Buuho ayaa biyo dhaan gaarsiiyay agoontii kala shaale. Agoontan ayaa ku dhaqan deegaanada soo joogta iyo meegaagle oo ka tirsan gobolka Cayn. Biyahan ayaa waxaa soo bixiyay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ee ka soo jeeda gobolka Cayn. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Nimanka noo keenay biyaha iyadoo aanu aad iyo aad ugu baahanay biyaha, waanu u salaamaynaa, waa u mahad celinaynaa nimanka xildhibaanada ee noo keenay biyaha ee gobolka Caymeed. Deegaankuna waa sal joogto. Ilaah baa marka hore mahadle. Mar labaadka nimankii xildhibaanada ee Puntland ee ka soo jeeday gobolka Cayn ee biyaha la soo baxay ayaa sal joogto. Halkani waa sal joogto. Nasiib wanaag iyadoo biyihii naga go'an yihiin, bay booyaduna la kulantay. Marka waxaan leenahay waa kaarjabin dee dadka deegaanku ku ballaaran yahay. Dhammaanba ciday qusayso, deegaanku wuxuu u baahan yahay biyo. Halkan aynu joognaa waa magaaladii Meygaagle. Waxaa noogu yimi odayaal iyo dhallinyaro iyo dad hadiyo jeeraalo jecel tuburaca iyo waxqabadka iyo waxbixinta degaamada ama dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Cayn. Waxayna soo gaarsiiyeen biyaa oo noogu keeneen magaalada Meygaagle, ka soo bixiyey iyo ka loo keenayba meeshii ku habboonayd baa loo niyeeyey. Sidaa darteed biyahaas waana soo gaadheen. Waxaanu ka mahad celinaynaa ciddii niyeysatay ee ku niyeysatay inay sadaqadaa bixiso oo gaarsiiso ummadda ku habboon. Hadda maanta Ilaahay baa iska leh. Waa marka labaad waxaan u mahad celinayaa oo aan u ducaynaa insha allahu tacaala dadkii kusoo tabaracay biyahan ee noo soo biyaha. Marka insha allahu tacaala odayaashiina soo gaarsiiyey iyo kuwii u gartay halkan joogay iyo xildhibaanadii soo bixiyey dhammaantii waxaa leenahay jasaakallahu khayr. Sidoo kale waxaa hadalada iskaga dambeeyey duqa degmada Buuhoolde Shuur Cabdillaahi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn Khadar Axmed. Waxaanu joognaa magaalada Sool joogto ee degmada Buuhoolde. Waxaanu soo gaarsiinay dibiyaha ahayd ee xildhibaanada gobolka Cayn noo soo wakiishadeen. Waxaanu rajaynaynaa runtii aanuna kala hadalnay cabashadooda iyo baaqoodina aanu u dirnay noogana soo jawaabeen. Maanta waxaanu cadaynaynaa in meegaag loo soo socoto una shubnay. Tanna Sool joogta aanu iminka dul taagannahay. Marka insha allah waxaana rajaynaynaa hay-adaha biyadhaanka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta hay-adda masiibooyinka, hay-adda hadma, in ay biyadhaanka gobolka Cayn iyo gaar ahaan degmada Buuhoolde si degdega loo soo gaadho maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaan joognaa magaalada Meygaagle oo runtii u baalaysa deegaanka gobolka Cayn. Runtii waa guul weyn bay noo tahay maanta inaan joogno deegaanka Meygaagle. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan dowladda Puntland, gaar ahaan xildhibaanada dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Cayn. Biyaha ahay waxaan keenay deegaanka Meygaagle. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadu yaryaraysi male. Kuwii soo bixiyey waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii kuma filla, inkastoo sadaqadu ayna yaryaraysi lahayn, waxaan leenahay deegaankan biyo la'aan badan baa ka jirta. Arrimaha bulshada oo dhan baa dayax ka muuqda. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday deegaan kale tahay, runtii waa meelo badan baanu maaratay u dhuunta si xasaasiyo hoo maaratay aanu aad hoos ugu eegnay. Waxaan rabnaa dowladduna inay maaratay si gaara usoo eegto deegaamadan Meygaagle, Sool joogta hagoogana xadhadhan. Deeq Cabdi Talaaxi, warbaahinta Puntland TV, Buuhoolde.